دولت ایتوبیا یا شل شاعیسی سوور موجنی ماب که قارض آفریقا و گوده هم بلگر ریوی قریرد دلک سومالیا غیبتی سکنفرد لگونه درای دلک ایتوبیا اینکستو وقتی کابن کدیب سوور کاسی لگا سارای وبسایت که وسایر داریمه دیبده ی دلک کاسی ایتوبیا و مرکی هر لسوگلیه دولت ایتوبیا یا کچو وابته اسلام مرکان رهالی گلین که بحیسی ماب که قریرد دل صور دیگی وبسایت که وسایر داریمه دیبده dalkaasi Itoobiya oo si aad ah uga cadeysiisay dadka Soomaaliyeed qariiradan oo ahayd tan qaarada Afrika ayaa gabi ahaanba laga tiray dalka Soomaaliya oo sida muuqatay lagu daray dalka Itoobiya laguna muujiyay qariirada in Soomaaliya ay ka tirsan tahay dalkaasi Itoobiya waxaa sidoo kale ka muuqatay in Soomaaliland laga reebay dalka Soomaaliya isla markaasina Soomaaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan qaarada Afrika qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa lagu yiri waxaan ogaanay in sawir qaldan oo aan la aqbali karin oo ah maabka qaarada Afrika oo ku dhuntay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya markii aan ogaanayna durba waan ka saarnay website-ka wasaaradda ayaa lagu yiri qoraalkaasi qoraalka ayaa intaasii ku daray ku kalsoonida in kooxdooda ICT ay ka shaqeynayaan amniga website-ka waxaan si shalay tala uga cududaaranayna jahwareerka iyo isfahmi waaga laga yaabo in ay dhacdadani sababtay ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalkaasi kooban ee ay dawladda Itoobiya raali gelinta kaga bixisay maabkii shalay la soo geliyay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa shaqo joojin ku sameeyay gudoomiye ku xigeenkiisa gobolka ee hawlaha guud Aadan Sheekh Cali Fidow qoraal ka soo baxay duqan magaalada Muqdisho injineer Yariiso ayaa lagu sheegay in Aadan Sheekh Cali Fidow uu ku kacay amar diida iyo waliba curyaamin shaqada qaybta hawlaha guud iyo waliba nadaafada waxyaabaha sidoo kale lagu eedeeyay Aadan Sheekh Cali ayaa waxaa ka mid ah shaqo joojin uu ku sameeyay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo waliba injineerada ee gobolka Banaadir isaga oo aan kala tashanin duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka gudoomiye Yariiso ayaa sidoo kale ku eedeeyay ku xigeenkiisa inuu joojiyay mashruuc lagu dhisayay garoonka qoob dooro ee degmada Kaaraan isaga oo aan kala tashanin shaqo joojinta lagu sameeyay Aadan Sheekh Cali Fidow oo isla maanta dhaqan gashay ayaa socon doonta ilaa iyo amar dambe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii wasaaraddiisu ka soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada oo inta badan maamul goboleedyada dalku ay ka hor yimaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in go'aanka la xiriiray habraaca doorashooyinku uu ahaa mid si wada jir ah loogu wada shaqeyn jiray balse hadda shacabka loo soo bandhigay oo kaliya. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in dhammaan qodobada ku jira habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada aysan ahayn wax cusub isla markaana dhammaan qodobadaasi horey loogu dhaqmi jiray. Wax hadda cusub oo aan soo saarnay ma jiraan waxaan go'aansannay in aan soo dhigno shacabka hortiisa nidaamkii awalba lagu dhaqmayay ma jiro runtii hal qodob allaha ka dhigay 72 qodob ee aan soo bandhignay qodobku cusub ayuu yidhi wasiir Samriye wuxuu soo hadal qaaday diidmada maamul goboleedyadu ay diideen go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha guud ahaan dalkan dimuqraadiyeyntiisa iyo waliba federaalayntiisa mas-uuliyadooda guud iyada iska leh wasaaraddu kaalin bay leedahay dowlad goboleedyaduna kaalin bay leeyihiin mana ku faragelin doono kaalintooda ayuu sii raaciyay waxaan diyaar u nahay in aan kala fariisanno cid kasta oo cabasho ka qabta habraaca aan soo saarnay ee loo marayo doorashooyinka dowlad goboleedyada ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Sabriye isla wararkii Soomaaliya ayaan ku jiraaye dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay imtixaanka la soo dhigay baraha bulshada kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin imtixaanka maanta ay galayaan ardayda Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada ayaa shaacisay in aysan gabi ahaanba jirin imtixaankaasi la soo dhigay baraha bulshada isla markaasina ay yihiin kuwa la doonayo in lagu jahwareeriyo ardayda Soomaaliyeed
وسير الدوله وسارد وحبرشاد الصوماليا عبد الرحمن محمود جابر ايا شاعيي ان وحبا او سنكتشرين ما دوين كبرها برشاد اللغو فافيي كواسيو اللغو شاقي ان لغا هلي مغالا دقال كعيو وسارد وحبرشاد ايا شاكتي ان ديار قرو بدن اي كقشي مركلا ان او فشلكو يما دي امتحان كالسند كان اي قاضي سكاسي او هري او فشل مي اسلام مركاسينا ديب لوغو عليي ان كبادن صدون كون او ارضي وسير الدولة وسارة دوح برشادة الصومالية عبد الرحمن محمود جابر يا دقنينو جاذيي داد او شاقي ان اي مرين هبابين ايان ارضي دا الصوماليات اي مانتقل ايا امتحان كالدوليغا كوب ايا طبانكي بشان ايا مقالة دا مقدشو ايا قار كم ايا قبلادة دالك الصومالية وحا كب اللوضي امتحان كالدولة دا هسياشي مركي دا ببراها بلوشادة ايا لغو اركي ما دوين كم ايا امتحان كالتاسي او كنتي ان وسارة دو باب اسو islam markaasina maanta mark kale la galayo in ka badan 30,000 oo arday ayaa la filaya in maanta ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyadoo Muqdisho iyo gobolada dalka si weyn looga diyaar garoobay wasiirki hore arrimaha gudaha Soomaaliya Yuusuf Garaad Umar ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda Soomaaliya ku rabto in ay ku farageliso doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo wasiirki hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Umar ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka taagan doorashada Jubaland uu sare u kacay isagoo sheegay hadii aan xaqiiqada la garowsan in uu sare u sii kici doono khilaafkaasi Garaad ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay si isku mid ah ula dhaqanto maamul goboleedyada dalka Soomaaliya marka ay doorashooyinka ka qabsoomayaan isaga oo na xusay in laga waantoobo in ay dib u dhacdo wixii hore uga dhacay doorashadii magaalada Baydhabo wasiirki hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Umar ayaa qoraalkiisa arintaasii uu kaga hadlayo waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uuna ku yiri qoraalkiisa doorashada Kismaayo khilaafkeedu kor ayuu u kacay wuuna sii kici doonaa hadii aan xaqiiqada la garowsan federaalku siman hawla dhaqanto doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo damcin in uu mar kale noo dhigo oo ha ka waantowdo filimkaasi hore loo daawaday oo doorasho awgeed dad Soomaaliyeed u diray safar aan laga soo noqonaynin qaarna ka qaaday xurriyadooda Soomaali iyo saaxiibkeedna ay isku si uga qayliyeen Kismaayo iyadoo maanka ku haysa sida uu dowlad goboleedkaasi ku dhismay iyo waliba cabashada beelaha deegaanka iyo waliba musharaxiinta qaar kamida waxa ugu yar ee laga aqbali kara waa in inta wada joogta loo cadaalad falo oo doorasho lagu qanci karo ay halkaasi ka dhacdo Kismaayana ma ahan in dhiig dambe uu ku daato ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Umar isagoo hadalkiisa sii wata Mr. Garaad ayaa waxa uu yiri dadka xamaasadeysan ee xoog Soomaaliyeed ama mid shisheeye isku halaynaya waxaan xusuusinayaa in xoogga loogu baahi badan yahay maanta ayna tahay in gobolka lagu nabadeeyo oo ajnabi looga maarmo Yuusuf Garaad oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu yiri waxaan dadka carcartooda qaba xusuusinayaa xigmaddii murtidii aqliga ku dhisnayd ee uu ku luuqeeyay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Axmed Kuluc alla ilaaha balaayo nin badbaado haysto ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas alla ilaaha balaayo baroor noqotay guusha dhinaca kale waxaa maanta qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubaland ay Kismaayo kaga dhawaaqeen inay ka hortagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay doonayso in ay u gasho maamulka Jubaland sidii doorashadii maamulka Koonfur Galbeed sanatarrada kala Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo waliba Iftiin Xasan Baasto ayaa sheegay in ay la socdaan qorshe ay wada dawladda dhexe ee Soomaaliya oo xiisad amni darro looga abuuraya deegaanada maamulka Jubaland isla markaasina ay qaadan doonaan doorkooda si looga hortago arintaasi maadaama ay la socdaan dhibaatadii dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ka geysatay magaalada Baydhabo ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta maamulka Jubaland ayaa ka jawaabixiyay hadalka soo baxay musharrax Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horey u eedeeyay mas-uuliyiinta amaanka iyo waliba madaxda Jubaland
مال مكور عيدا مكتر سان إلى هذا حلبان عبد الرشيد محمد حدق أيام ميل قريسا أن كفوا إن سد الله الشيء وحاي كصوصار من اللواصي وحنا اللقوي ذي أما أي كوي ذي إن أي كدم بيين مسؤولين تي ولبا لا مهما كا الدولة قبلت كجبلان حلبان عبد الرشيد محمد حدق أيام برتيس فيسبوك صار دقي قرال وكش شيء إن قرحة سي كدم بيين ضد حل دونا كنا ترسن مامل كجبلان إيه لا مه أمنجا وحنا رنتاس كجوابي لا مه أمنجا دولة قبلت كجبلان دي taliyaha qaybta booliska gobolka Jubada hoose Colonel Maxamed Nasir Guuleed ayaa sheegay in ciidamada Jubaland ay soo qabteen miino lagu haasay xaafada Farjanna taasi oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo taliyaha qaybta booliska ayaa sheegay in musharax xidig uu u gafay laamaha amniga isla markaana aysan waxba ka jirin hadalkii uu horey u sheegay ee ahaa in qaraxaasi lagu haasay meel gurigiisa u dhow waxay ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubaland oo kaashanaya shacabka magaalada Kismaayo ku guuleysteen inay soo qabtaan meena ay cadawga umada Soomaaliyeed ugu aaseen goob kamida xaafada Farjanno waaxda dalxiiska taas oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Sooman kuna khalkhalgeliyaan abniga magaalada Kismaayo waxaana wali socda baaritaanka arintaas oo ay wadaan hay'adaha abniga dowlad goboleedka Jubaland waxa nasiib darro ah in shaqsi sheeganaya musharax madaxweyne Abdirashid Maxamed Xidig ahna xilibaan qaran in uu si ula kac ah ugu gafo una aflagaadeeyo ciidanka abniga ee dowlad goboleedka Jubaland isaga oo ka dhiganaya ololihiisa doorashada waxa xusid mudan in goobta qaraxa laga helay oo ku taala xaafada Farjanno waaxda dalxiiska iyo hoyga xildhibaan xidig oo ku yaala xaafada Faanoole waaxda Marina ay isu jiraan masaafo aad u kala fog taas oo dhan 4 kilometir iyo bar kana dhigan in hadalkiisu yahay waxba kama jiraan uuna u bareeray aflagaadada iyo wax ka sheegida ciidamada amaanka dowlad goboleedka Jubaland uuna doonayo in uu ku khalkhalgeliyo xasiloonida iyo abniga ka jira Jubaland taas oo aanan loo dulqaadan doonin cidna looga haybaysan doonin khalkhalgelinta shacabka iyo ka been sheegida ciidamada amaanka dowlad goboleedka Jubaland sirgaal ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubaland oo SSTV u waramay ayaa sheegay in qaraxaasi meesha laga helay ay guriga xidig u jirtay masaafo dhan 4 kilometir dhawaan waxaa deegaanada maamulka Jubaland ka dhici doona hadii rabi qadara doorashada madaxweynaha maamulka Jubaland iyo waliba xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyadoo musharaxiinta qaar ka midi ay walaac ka muujinayaan hanaanka iyo waliba qorshaha doorashooyinka loo wado inkastoo maamulka Jubaland uu dhankiisa sheegay in doorasho xor iyo xalaal oo waliba cadaalada ay ka dhici doonto deegaanada Jubaland iyadoo ay dawladda dhexe ee Soomaaliyana u muuqato mid faragelin toosa ku sameynaysa doorashada dhawaan la filayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubaland